halkani waa warbaahinta waxaana ahay jeki Soomaali waxaad ku soo dhawaataan qodobada ugu doorkaran wararka dunida waxaana ka mid noqon doono waraha iskimida golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta doorashadooda waxaa lagu qabtay magaalada Buusamareed baarlamaanka Jubbaland oo lagu baaqay in si degdeg ah ay ku soo xaroodaan qodobadaasi kuwa kale ayaad ku maqli doontaan ee u diyaar garowba marka la soo noqdo waxaana wanaagsan waa 14ka bisha Febraayo 2022 qodobadii aad maqashaan intaasi ka waasan diyaaradii sidii gargaarkii saddexaad ayaa saaki ka soo degtay garoonka diyaaradaha ee Aden Cadde ee magaalada Muqdisho wasiirka wasaaradda gargaarka maareynta masiibooyinka xukuumadda Soomaaliya Marwo Khadiije Maxamed Diriya ayaa kula wareegtay garoonka diyaaradaha ee Aden Cadde waxa ayna sheegtay in ay gaarsii doonto guud ahaan Soomaaliya gobolada ay abaartu saameeyeen weynayna maantana sahay kale oo gargaar oo nooga timid walaalaheen Imaaraadka Carabta waxaana la jooga safiirka Soomaaliya ku fadhiya Akhi Aziz Maxamed iyo Ra'iisul Wafd Imaaraad oo ah isagana Maxamed kale waa sahaydii oo si soo dhow socota gargaar ee loogu talagalay arrimaha bini'aadamnimo gaar ahaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool daafaha gobolada dalka maantana qaar baa sii rarayna dhinacaas iyo shabeelle raashin ka hor yimid si loo faaruqiyo baqaarka ballanqaadkii Sheekh Maxamed bin Zayed na ay ka dhameeyeen sidaasi lamida Sheekh Xamdaan ayaa ka hadlay bin Zayed raashin kaliya maaha dad iyo dunyo ayaa biyo u dhammaanaya waxaa la bilaabi doonaa gurmadkii biyo dhaaminta intaasi aan kaga imaano Marwa Khadiije Maxamed Diriye oo ka warbixinaysay deeqda maanta ay la wareegtay soo gaarsiiyeen Imaaraadka Carabta xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa loogu baaqay inay si degdeg ah ku soo xaroodaan gudaha magaalada Kismaayo si halkaas loogu furo kala fadhiga baarlamaanka dowlad goboleedkaasi Jubbaland gudoomiyaha wakiilada Jubbaland ayaa waxa uu faray xildhibaanada dal iyo dibad meel walba ay joogaan inay sida ugu dhaqsaha badan ku soo xaroodaan isla markaasna ay xaadir ku soo noqdaan golaha baarlamaanka Jubbaland maanta oo ay taariikhdu tahay 14-ka bisha 2-aad 2022 waxaan halkan baaq ugu dirayaa dhammaan golaha wakiilada dowlad goboleedka Jubbaland meel walba ay joogaan in ay soo xaadiraan xarunta golaha wakiilada dowlad goboleedka Jubbaland Kismaayo ee ku meel gaarka ah si ay u gutaan shaqadoodii ee ay ugu adeegayeen shacab weynaha dowlad goboleedka Jubbaland waxaa la gaaray xilligii uu furmi lahaa kalfadhigii 4-aad marka waxaan ugu baaqaynaa dhammaan xildhibaanada dowlad goboleedka Jubbaland dal iyo dibadda meel alle meeshii joogaan in ay si degdeg ah ay u soo gaaraan intaasi aan kaga imaano gudoomiyaha wakiilada Jubbaland oo faraya xildhibaanada inay ku soo xaroodaan Kismaayo afyeenka ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa faafayn ka bixiyay celitaanka laga celiyay gudoomiyaha hoggaanka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya muddo garoonka diyaaradaha ee Aden Cadde waxa uu sheegay in gudoomiyaha uu watay ciidamo fara badan isla markaasna aan la ogoleen inay ciidamo fara badan ku galaan gudaha garoonka baraawana ay joogaan ciidamo dowladeed isla markaasna amnigeedu uu yahay mid la isku halayn karo waa kana afyeenka Cabdi Fataax oo faahfaahinayo eelboorka Aden Cadde waxaa ka dhacday in ciidan tiro badan oo sita hub culus oo rabay in ay raacaan diyaarad ay ku baraarugeen ciidanka booliska Soomaaliyeed ciidankiina la hakiyay markii dambena la ogaaday inuu wato gudoomiye ku xigeenka koowaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya muuday laguna wargeliyay in loo ogol yahay sida sharciga ah ilaaladiisa gaarka ah oo gaaraysa 5-4 sababtoo ah baraa waa deegaan xasiloon waa deegaan ammaankiisu sugan yahay ayna gacanta ku hayso dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadeeda kala duwan oo ugu horeeya ciidanka booliska Soomaaliyeed oo wakiilka ah sugidda amniga doorashooyinka dalka
hadaba muwaadin kasta oo la dooranaya ama wax dooranaya qof kasta ha ahaado ciidanka booliska Soomaalida waxay mas'uul ka yihiin amaankiisa sugidda amniga sugidda doorashooyinka waxana har iyo habeen u teedsan ciidan booliis Soomaaliyeed oo dhaxanta iyo dhidada u taagan in ummada Soomaaliyeed ay si xur xalaal isku doortaan oo ayaga danahoodana ka shaqeeystaan mana jirto sabab qof wax dooranaya qof la dooranayo oo uga baqi karo deegaanka Baraawe oo amaankiisa uu sugayo ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada qalabkiisa intaas ay kaga maana afiyeenka ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo faafayinka bixinaya shalay cilitaankii laga celiyay garoonka diirada Aadan Cade gudoomiyaha hoggaanka koowaad ee baarlamaankii 12aad ee Soomaaliya maamulka degmada Garbahaari ayaa waxa ay jawaab ka bixiyeen war saxaafadeed shalay ka soo baxay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta Jubbaland oo sheegay in loo diidan yahay madax ka tirsan Jubbaland inay tiraan Garbahaari isla markaasna aysan ahayn meel wax lagu qaban karo qaar ka mid ah mas'uuliyiinta degmada Garbahaari iyo odayaasha ayaa waxa ay sheegeen in ay Garbahaari tahay mid nabad isla markaana aysan jirin cid loo diiday war saxaafadeed ay soo saareen maamulka degmada Garbahaari iyo odayaasha halkaas ku dhaqan nuqul ka mid ah oo soo gaaray warbaahin City waa kana goob doorashada Garbahaari oo ay qabtaan doorashada iyadoo ay ciidamada AMISOM sugayaan amnigooda lambar 4 maamulka degmada Garbahaari wuxuu cadeynayaa inuusan jirin wafti ama mas'uul ka socda Jubbaland oo loo diiday inuu Garbahaari yimaado lambar 5 bulshada Garbahaari iyo guud ahaan midda gobolka Gedo waxay waqti dheer sugayeen xuquuqdooda dastuuriga ah ee la xiriira doorashada waxayna horay uga codsadeen ra'iisul wasaaraha in doorashada Jubbaland lagu bilaabo goob doorashada koowaad Garbahaari baaq maamulka degmada Garbahaari waxa uu ugu baaqayaa ra'iisul wasaaraha inuu qabto tilaabooyin maanga inuu qaado tilaabooyin maangal ah oo uu ku fulinayo ballanqaadkii uu u sameeyay bulshada Garbahaari iyo guud ahaan midda reer Gedo kadib booqashadiisii 10kii Julaay 2021 iyo heshiisyadii doorashooyinka isla markaana damaanad qaaday xuquuqda reer Gedo damaanad qaaday xuquuqda reer Gedo una gogol xaari kara xalinta tabashooyinka ragaadiyay Jubbaland wabillahi tawfiiq assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh intaas aan kaga maano war saxaafadeedkaasi hay'adaha caalamka iyo dawladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka heer shabeelle ayaa lagu baaqay inay wax ka qabtaan abaaro la sheegay inay ka jiraan gobolka Hiiraan waxaana lagu baaqay inay gargaar degdeg la gaarsiiyo dadkaas ee abaartu saameysay waxaa la sheegayaa in abaar ka taagan tahay deegaanka hoostaga gobolka Hiiraan qaar ka mid ah bulshada oo codsanaya in isla markaas gargaarka loo furo waa kuwaane waxaan u direynaa dad iyo dunyo tabaaleysan oo dhamaan gobolka ah hadda korna waa dirnay ilaa 65 booyadood ayaan dirnay marka waxaa loo baahan yahay gurmad kale oo wax bixinaha loo baahan yahay dadkana dhageysanayo dadku ma sinno wallahu fadala ba'dakum ala ba'din ayuu ilaahay leeyahay dadka ilaahay wax siiyay inay yaani mudtaqana ay wax la baxana la rabaa ay dadka yaani u gargaaraan intan isku gargaarayna ayuu ilaahay noo gargaaraya marka waxa loo baahan yahay dadkaas inaan gargaarno wa taawanu cala albirri wattaqwa ilaahay wuxuu leeyahay wanaagga iyo taqwada iskugu kaalmeeya walaa taawanu cala alithmi waalcudwaan yaan layskugu kaalmaynin dembi gal iyo colaytan marka dadka allah wax siiyey waxaan cod gaaban iyo cod dheerba yacni mudqaana aan ku gaarsiinaynaa dadkaas in loo soo gurmado intaasi aan kaga dhimaano Hiiraan guud ahaan warkii dunida oo dadka imaanaya warbaahinta sida xarunta dhexe degmada Jawhar wanageta intaa wada ka baxaya anigoo Zakariya Cusmaan Cabdisaki Soomaali ee soo xusinayay guuxiga soo saaray dhanka kamerada waa Abshir Reysi intaan kulmi doono warkan kiisiga sida ay nabadgelyo.